markasta qofka ku aaminay howlkau dhiibta waxaa la rabaa hawsha yadaa wixi ka saxa iyowii ka aldan wikafaadwkaaaa inaa markastaqofkasawaaama raba kale markaatahayni dhalinyar iaga sidoo kale o ai iyo mutabaleh waxyabbadania dhe jira markastaa saaalya waxaaad ku ficantaay qabigaa u guua idooraio ale isada ayaad ku ogaan doontaa waa barnaamijka qisooyinka iyo qisada maanta iyo moral media kusoo dhawo muuq mnt intaa qsadagudagelin waxaan kaa codsanayaa hadii ay tahay marka kooaad ooa canal moraal mediasoo bouqato inaasubresaa mqlieiegaraabamasantaa agudgalaqisaa mn qisadaan nin dhalinyaro ah ayaa jiri jiray oo maxay hday iska dhalinyarta waktiga iskaga jira ahaa jaamacada soo dhameeyey shaqooyin badan ablygareeyey manaa shaqooyin badan dalbaday oo sidoo kale shaqooyin yaawlwabaninki dhaiyarada aha iagoo guriga iska joogaurigaog oi marba dhankaurogaya <laughs> facebook istagram qaba sau dhexyaacaya ayaa waxaa u yimid aabihi oo guriga albaabka kusoo garaacay

ninkaasaa marka meeshaa gacanta uga hayay oo shaqada iyadaah u maamulayay xaalka wuxuu muddo saa ahaadaba waxaa bilaabatou yiri in maxay ahayde anigii aan jeclaysto inaan marmarka qaar ama wakhtiyada aanan daraasada lahayn aan odaga aabaa raaco wuxuu yiri waa soo baxaa odaga aaba raacaa meeshii baan tagaa xaalkii shaqaalihii dadka manaha customer ka imaanaya iyo waxaabaan iska dhex meeraysta bu yiri manahaa sa odaga xagga u fadhiyo o kale anigu maana fariisan jirin illaa heer markii dambe wuxuu yiri wakhtiyada fasaxa ah wahtiyada fasaxa iscoolka oo kale aan meesha xaadiro ilaa aan isku dayay inaan shaqooyinka dhex galo

la ii soo xiray nfasax soo helay waxaan bilaabay buu yii marka inaan diido oo aan iraahdo anigu fasaxaan ma laabanayo odaga aabo wax kastu sameeyey dadaal kastuu bixiyey manaa alsaqaiigu celiywaaraaaaqlmyii manaa hawsa uba aniga muqatyii wax kaloo dhan waa igasoo xirma baabkooda oka saa ay tahay laftirkeeda

da m ama meel kal shaqdooany oo garajo kale waa kuwaa inugu wada xeeran ama kuwaan baan aadi oo manaha shaqaale intuu ku shaqeey kale mshaar baan qaadanaya hadii kale inaan meeshan ka shaqeey o shaqada qayb ka noqdo amark waba laga bed xaalkiisi nimankii dhallinyarada ee saaxiibada aha inay isku fiicnaayeen iyo cid kastoo lalahaa niyadiisa waxbay ka bedeli kartaana odag uu u adeegsaday haddana sidoo kale weli uusoo taagan yahay xaalkiisa uu macnaha weli meeshiisi yahay farahu ka qaaday wuxuu i shaqee diyaar wey shaqaalihiu ka mid noqday meesha shaqadiisa iska watay ninkii nuur ahaa iyo asaga marka way xogaha waxaad moodaa waagii hore

aaa a ayjirt okay meeshii yid ahayd marka waxaan sameeyey uu yidri n inaan sida yadahayd ku shaqogalay odaga aabbana wuxuu yidri marka dambe adig uun muddo kooban gudaheed ayaa waxuu ii gaday buu yidri marka gaari xoogaa iska yara duugah waxaan bilaaba u yiri marka gaariga isagahaa inaan ku shaqeeyo

وقعد معناه ما لف رب إنه كأقون قرار صدق إنه إسكت ضيب وعيره منكم على هالسنة لتجاء على ده ليش وشجع أنت كم وين أنت كم وين ولي بس إذا إذا أصي ورئيسي ويري cilada meesha ka jirto iyo xalkeeda suu noqon kara iyo waansi wwareystaa bu yidi marka wayna ixogaraba meesayamw malumaad ban kasoo helaa marka inta imaadana macluumaadkii nimanka waxay iisoo sheegeen oo waxaa aryrc manaa oo si ficliyana shaqadii loo qabanaya arkadan xogaha maskaxdiisu si fiican by marka wa uduubta o shaqadi wabuu kasii fahmaa okay halkan markay howshu mareyso wuxuu yihi marka de nimankai aan asxaabta ahay inayn waxbarashada waa iskaga haray waxay bilabeen inu yii marki inay dhaleeceyaan meelaha marka xaafadda oo kale aan iskugu tegnay meelaha igu arkaa warwaran maanta oilki masoo beddashay gaarigi motoorka ka waran maa si fiican maufurfurtay ma qaadi kartaa waxay bilaabeen inuu yidhi macnaha

wuxuu guyr yidhi waxaa iga soo galaa adi laba kun illaa saddex kun oo reyaal iskucecelis markaan mashaarka shaqaalaha oo kale iyo serviskii waxaasoo dhan markaan bixiyo isku celcelis lacag waxaa iga soo gasho u yidhi adiga labo ilaa saddex kun oo reyaalh okay wuxu yidi lacagtaa aad bay u yartay aabo meeshan saddex sano ayaan hawsheeda iyo shaqadeeda qeyb ka ahay

inaan aan manaha ka qaado oo aan aada u kasbado ayaa meeshiida kaga soo baxday buyidhi okay ninkii uh, marka nuur ahaa ha dhacd yidi mark ina iska ilaabaan asaga halkaasu daaqada aga baxay oo hawshiis ysemkissheekadiisii sidaabay kusoo xirana niki odaga ahaa waagi dambe mara waaa jeclaysta buyii

meeshaana waai soo baxda yii ninka nuurah shakiga aniga ka qabay inuu sax ahaa hadana aan helay daliil aan ula tegi karo odaga aabe sigu qanconikain meesha laga diro aydwgasagakusoo qaaday iyadoo ninki shaqaalaa ah nayakin ama kuwa kala ayi wsoo qaday afiisbaimark awaasamey yii wan xisaabay lacagtadmis waa inta odaga aabo uu siinayay laba jibaarkeed weliba ka badan lacagadigii ilaa shan kun oo riyaal ah ee lacagtaydaad noqoto u yiri waan soo qaaday gaarigaygii waan ku soo ritay waan soo baxay casarkii odagai aabo iska qaxweynaya aan xaafadda ugu yimid u yidri

waxaan noqda u yiri marka nin dhalinyara oo de marka iyadaa aflaxay barnaamijyo badan howlo badan ay u hirgaleen markii dambena de waxaan doona u yiri maamadan hooyadaa sidii baan ku guursaday sidii baan de ku noqda u yiri nin ganacsada oo maanta ganacsigan uu ku jira lagu yaqaano marka wxuu yir wiilkii ki adigana maanta kisadan marka ninka dhalinyarada ahabaa loo waday qof ka sheekeynaya wuxu ahaa odagi wuxuu yidhi maanta marka la joogo in wax la ilaaliyo wuxuuyii amiraad baa jira wuyii xisaabaad baa jira waxba ma lumaan adiga waxaan kaa karila ahay buu yidi in intaad shaqadii imaado keliya aad ilaashato oo aad kor kala socoto barnaamia asaga iyo hawlaa asagsay wa udhacayaan inaad kor kala socoto

ilaa jaamacaddaada hadaad dhameysan karta aada dhamaysato waa midda kale hadii lagu aaminana sidoo kale ammaanada inaadan khiyaanin hadaad halkaa ila soo gaadhay waxaan ka codsanayaa inaad marka chanelka subsribe saasoo kale muuqaalkana like aadna usii sheergaraysa asxaabtaada jecel qisooyinka iyo barnaamijyada noocaan oo kalea